halkii laga arriminayay waxaan halkan taagan wariyaashii ka howlgalay magaalada muqdisho muddo 2 saac ayaa bannaankana lagu xalimay waxaana nalagu xalimay in sistemkana loo saxay kadibna gudaha loo sii deyn doono balse annagoo bannaankii joognay ayaa waxaa aragnay leefkii fila soomaaliya beejkeeda oo madaxweynaha uu kaga dhawaaqay ra-iisul wasaaraha arrintaas lama qabato muddo 5 sano ayaa dhibaatadaas ku soo jirnay waxayna u muuqataa in weli sistemkii hore u jiray ay weli taagan tahay madaxweynaha waxaa leenaasaan lama qabato ha laga bedelo sheekadan tii hore u daba egtahay waxaa leenaa madaxweyne saan lama qabato warbaahinta xaq ay leedahay inay wax tabiso shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha